حكومته هذا الكلام مدحويني هو حرم وياني ولي بد مقشر مدحويني ديجان كلا فرصة سحفين ديجان waxaan guud ahaanba dawladda deegaanka ama xukuumadda deegaanka ba iyo hay'adaha ay qusayso aan ugu baaqaya inay tacadiyada saxafiyinta joojiyaan kulankan oo ah mid ay yeesheen dalada saxafiyinta deegaanka Soomaalida ayna ku yeesheen magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida ayaa ahaa mid looga hadlay dhibaatooyinka soo gaaray warbaahinta madaxa banaan 3da bisha May oo ah maalinta xurriyadda saxafada adduunka ayay ku xusayaan dalada saxafiyinta deegaanka Soomaalida munaasabada iyadoo ay ka soo qayb galeen bahda warbaahinta ee ka jirta deegaanka Soomaalida iyo xisaabta siyaasadda ka dhaqdhaqaaqa deegaanka Soomaalida qoraayaal iyo qoyaha ka qaybihiisa kala duwan Abdunuur Cabdullaahi Faarax waa afayeenka xisbiga xurriyadda iyo sinnaanta laantiisa deegaanka Soomaalida waxa uu sharaxaya dhibaatada ay leedahay in la caburiyo warbaahinta iyadoo la hubsanin dhacdada wariyuhu iyo khaladaadka wariyuhu u galay iyadoo la hubsanin yaa wariyuhu la soo qabanaya oo la xiraya waa wax badan oo jiray haddana maxkamad la'aan baa la soo deynaya cadaalad adduunka ka jirta ma waxa kale oo laga gudbi karaa halgan inaad gashaan halgan inaad gashaan cadaalad darada inaad la dagaalantaan ma aha inaad ku moral jabtaan waalidin waxay xidhi karaa konton boqol intiinan meesha fadhida yaa laga yaabaa saddex iyo afar in ka badan in lasoo reebi karaa oo laydin xidhi karaa laakiin waxaa weeye himilada iyo mabaadida iyo ujeedada aad leedihiin inay socoto weeye oo qofkiina soo hadhaa uu wado deerkan waa inaad jabisaan deerkan xorriyadda la'aanta ee dadku cabsida dadka gashaya inaad jabisaan weeye waxaana ku jabayn kartaan dadaal kalsooni dadaal isku mid isku waxa weeye idinkoo midooba oo aragtidan u midooba wacyigiinood kor u qaadaan oo dhistaan macnihii qofka waxa weeye wuxuu qabanayaa capacity-ga uu leeyahay inuu wax ku qabanaya qofka 20-naadkii capacity 20-naad buu ku qabanaya qofka degree koobaad sameeyay degree koobaad ka masterka ama ka daktarka nin waliba macnihii capacity-ga wax barar aqoonta is leeyahay iyo wax qabadkiisu la ekaanaya xukuumadu hadalka madaxweynaha ahaa waa xor mooyaane weli baad maqashay madaxweynaha deegaanka la fursay saxafiyinta deegaanka ama maamuusay ama marti qaaday ama warfaafinta isugu yeedhay weli ma maqashay ma jirto taas waa maxay xayndaabka aan sheegayno weli gidaarka aan sheegayna uu dhisan yahay laakiin cidda duminaysa maanta alxamdulilah ururkan dhalinyaraa ku jirta dhalinyaro deegaankaa samaysay wariyaal baa sameeyey ma jirto barigantaal kale ma jirin intaan ognahay innaga institutionada aan ka shaqeynay waxyaabaha aan wadno barigantaal ma jiro dhiirigelin ma jirto innaga isku hayno soomaade innagaa wadayna taasi waxaan oo dhan innaga kiriid karaysanay saxaafadda deegaanka soomaalidu hadday kortay maanta annaga inoo kortay cid kale oo abaal kulihi ma jirto maanta haddii tifiyadu bateen annaga inoo bateen saddexdii sano ee isbeddelku ka jiray deegaanka soomaalida dhibaatooyinkii soo gaaray warbaahinta iyo sidoo kale sida looga hortegi karo caqabadahaasi inay mar kale soo laabtaan ayay sharaxaysaa guddoomiyaha dalada saxafiyiinta deegaanka soomaalida marwo ayaan shukri guud ahaanba saxafiga saxafi meel kastuu joogo waa un saxafi in loo ogolaado ilo wareedyada dhanka dowladda ah ama arrimaha bulshada waxaan rajaynayaa inay nidaamka dawligu noqoto mid cadaalad ku dhisan oo isla xisaabtan ah oo aan noqonin mid awood sheegasha ah 3da bisha May waa maalinta xurriyadda saxaafadda taasoo dib u eegis lagu sameeyay dhibaatooyinka soo gaaray warbaahinta balse Afrika iyo dhulka ay Soomaalidu dagto dhibaatooyinka ay soo gaaray warbaahinta ma aha kuwa la soo koobi karo siyaasadda telefishinka CBA jigjiga